taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeya gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa aqoon kororsi ku saabsan sida loola dhaqmo maxbiista ay soo qabteen ciidamada booliska waxa u furay taliyasha rugaha booliska ee magaalada Hargeysa iyo baarayaasha dambiyada hadal kooban oo halkaasii ka soo jeediyay taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland sareeya gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa waxa uu ku yiri ujeedada seminaarkan ee suuliga waxa weeye saaka ee halkan ee ku furaya montari ama bil kasta in siday horaba markay ugu furay taliya saldhig waliba u soo gudbiyo qaybta baariska biyada halkaa waxaa ka soo baxaya xajmi ama faraha bisha uu saldhigaas qaaday korbuu kacay uma soo dhacay waxaan idin farayaa in cadaaladana la ilaaliyo oo shacabka iyo idinkayda ka bilaabmasa intaan askariga caadiga la gaarin puliiska xiriirka wanaagsan ee bulshada iyo dhex maraya puliiska wuxuu ka qorayaa intaa taliya saldhig taliya xigeen oo sii karay waxaan ku lahaa dambi baare iyo ciddii kale saldhiga shaqada kule iyo askariga laftiisa dhinaca kale hoggaanka tababarka iyo saraakiil kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xuseen looga baahan yahay madaxda saldhigyada iyo dambibaarayaasha kala duwan ee kulankaasi ka qayb galay in ay shaqadooda ku dabaqaan casharada ay ka qaataan inta tababarka soo socdo sarkaal sare oo ka socday hay-adda ciidamada booliska Soomaaliland ka taagartay dhinaca tababarada hoosna halkaasi ka hadlay ayaa xuseen ciidamada booliska Soomaaliland looga baahan yahay sidii ay u sugi lahaayeen amniga shacabka isla markaana ay u daryeeli lahaayeen maxabiista ay gacanta ku soo dhigaan ee lagu soo xiro saldhigyada ama xabsiyada ay saraakiishaasi saaka tababarka loo furay gacanta ku hayaan.